Ruusiya sidoo kale rajo dhawaan lagaga dhawaaqay isla markaana ka soo gudbay 15kii Ruusiyaasadeed ka duulay dirdirgelinta hawlaha ee gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliland ayaa maanta wuxuu xafiis ka furtay magaalada Burci xarunta gobolka Togdheer halkaas ay kala soo qayb galeen xubno ka mid ah taageerayaasha haween dhalinyaro qayb ka ahaa gudoomiyaha guddida abaabulka Ruusiya sidoo rajo Cali Saleban oo xarigaasi ka jaray xafiiska cusub ee ku yeelanaysa magaalada Burci Ruusiya sidoo waxaana wareentiba halkaas ka hadlay isla markaana ana soo dhaweeyay xafiiska cusub ee urur siyaasadkan ku yeelanaya magaalada Burco xubno kamid ah dhalinyarta taabacsan urur siyaasadkan xafiiska gobolka Togdheer ee ku leeyahay ururka Rajo kaasoo kamid ah ururadii bariga Soomaaliland Musabbiix Cabdi uu furay ururada maanta waxaan furanaa xafiiskii gobolka Togdheer sa aragtaan waxaanu joognaa xafladda daahfurka xafiiska gobolka Togdheer ee urur siyaasadka Rajo urur siyaasadka Rajo waa mid ka mid ah 15 urur ee ka soo gudbay wareegii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland. Urur siyaasadeedkan maanta xafiiskiisa gobolka Togdheer aynu u aqbalaynaa aynu furaynaa. Sidaa daraadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mabaadinaynaa kusoogobolayaasha iyo abaabulayaasha xafladda soo abaabulay hoggaankii ururka oo qaar ka mid ah mala joogaan sida Professor Cali Saleban. Haddaba ururka Rajo wuxuu fursad siinayaa intaas kuwaas ayuu fursad siinayaa aan dhalinyarada halkan joogta quruxda badan rajayn doonaa inaad xisbigan soo saari doontaan oo noqon doontaan kaalinta koowaad ee nagala qayb gashaan oo nala taageertaan oo soo saartaan dhalinyarada quruxda badan leh waxaan leeyahay rajo inoo iftiintoyo udagiyo udgoonkii dhalinyarada iyo iftiinkii dhalinyarada iyada inoo sida in badan bay dhalinyarada gobol ay yacni ciilanayd laakiin maanta waxaan u maleynayaa rajo ciil bixinaysa insha Allah guulna waa noo rajaynayaa walanteenuna waa rajo waana wax u yigi dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin si aad waqtigiina qaaliga noo siiseen maanta aanu daahfuraynay gobolka Togdheer xafiiska ku lahayd rajo welcome to rajo dhammaantiinba magaca sida laga dhadhansanayo ama laga dheehanayo rajo waxay ay macaaneedu yahay wada fahansanaa waxay muujinaysana waa fahansanaa sababtu tahay ma maqal intii aan xisbiyada ay war dhigaayeen ku soo dhacayeen ma maqal xisbi rajo la yiraahdo oo ka hadlayo ka turjumaya dhalinyarada maanta waxa wax bedeshaa ee wax muxuu ahaa itiraaqda ee dal iyo dhulba bedeshaa waxa weeye dhalinyaro gobolka Togdheer wuu u baahnaa ku soo dhawaada guddoomiye iyo xisbiga rajada gacmo furan ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasi faahfaahin dheer ka bixiyey ajendaha urur siyaasadeedka Rajo gudoomiyaha guddida qabanqaabada urur siyaasadeedka Rajo Cali Saleban isla markaana la dardaarmay dhalinyaradan kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda xariga lagaga jariyay xafiiska cusub ee urur ku yeelanaya magaalada Burco uguna baaqay inay dardar geliyaan hawlaha walaalayaal urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka duwan ururada lagu dhawaaqay ee 15ka ah ee u tartamaya inay xisbiga noqdaan soo walaal wada ognahay shuruucda dalkeenna iyo xeerarka dalkeenna waxayna siiyeen ay siiyeen muwaadiniinta reer Soomaaliland in 10kii sanaba hal mar ay ciddii 10kaas sano hoggaamin lahayd ee xisbiyada iyo siyaasadda ku metan lahayd in markaa ayagu ay doortaan oo iska soo xukumaan oo dhexdooda ay iska soo xulaan wana ognahay walaalayaal saddex xisbi oo isku mid ah oo isku mabda ah ayaa 10kaas sano Soomaaliland hoggaaminayay waxaa markaa la soconaa bushaha reer Soomaaliland inay kala qoqobeen qabyaaladda ay bootay siyaasadda Rajo waa urur ku dhisan ay mabaadiisa ka duwan tahay 15ka urur ee soo baxay iyo 3dii jeer ee joogay 18ka urur siyaasadda Rajo waa mid ka mabda duwan mabaadidiisa waxa kow ka ah in loo abuuro dhalinyaro bushaha reer Soomaaliland ee 180 meel saaxad siyaasadeed oo ay ka muuqan karaan oo ay qarankooda wax ka contribute garan karaan ama wax ka soo dari karaan ama buro Rajo waxa weeye waa saaxad ka badan qabyaalad kala qoqob iyo mujaclaysi intaba markaa ka madax bannaan weeyaan bushaha reer Soomaaliland ee isku walaalaha ah ee inan yaabihii iyo inan antigiya in lagu walaaleeyo qarannimo halleen maanta waxaa ku fuday ururka Rajo oo ku soo dhaweynaya oo mabda'iisu yahay qarannimada Soomaaliland iyo in laga guuro qabyaalada iyo kala qoqobka iyo wixii sodonkaas sano Soomaaliland ay karaysay wixii dalada hayay walaalayaal waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhalinyarada kala duwan siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer qeybahooda kala duwan
اسواغاس ما فريدان كحفيز كقبل كتقدر اور سياسات كرتشو وانو مهد علينا يا ما توه لنا المرق اسب مسكح اسب رتشد وما درس ما لا صد كاسنا ان اول شيء اي رتشو ودا رتشو الله سوك ايو رتشو حسب ونقنيسا رتشو محتوي دلك قبسنيسا كسو دوا رتشو رتشو غلا هانو نوح محمد عبدي سي بي اي تي في برو.